السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يوتيوب كداونا سانس اتربيا ولكم باك تو انذر فيديو هديتا مركو هوريس اماشن صوب وقتو وحاسي حوش مدلع كاقا عدسنا وجنالك وجنالك هاي سبسكرايب يسار لايك شير وكومنتين ان الو ذاك انت سدي اكسو قدبو ما انت وحان روا ان الو ذاكو فرين ادي اد مهم اوه ننا انفع سور نالي رضا صوماليا تكونو القربها اما كوها من ايو حدي كدب ان اي قربها يمادان قربها دباتة ذا ايلا ذا هاي وحيابها لقلو كلمو وحيابنا عاس اهوى موضوع عن مانتا موضوع عاوغا حل دونو وحكا لنا ماهان وموضوع إشاق أد إيطابان آيو وحاجرو داني رفر بدن وانا أذيك كور هينها قربها كنول هدين نقطة أمريكا هدين نقطة يوروب ماشي ربان قربها ونولا دانو نولاشو دان المانتا عن أنا وحور عن نكهينين كلية سوشيال ميديا عاك عرقنو عم إنستغرام عم فيسبوك عم سناب جات نشار عد إن لغو سوقاتو بل إن عدنا قداشي سلو سوورو ماها نولاش انتا أو كلي نولاش قربها قفك مركو يما هذا آدي آدي وأذك تهي آدي آدي ودي بدن تهي وحيا بدنا قربها لقل كل ما بروبلم فر بدنا جرو استرس فر بدنا جرو وحاجر إن دين الإسلام كا نسي فضود لو قبحو إن اللي يرفر بدن أو دين الإسلام كبح ذا ويجران أو قربها كنول ما أهن ما أنت قفك وهر وحن كهلا أما ما هي قفك وهر أو برنامج كان ما أنت دي سو قد بنا ويجران لأن يرد قربها مركي ماذا بقول كيف سجاشن سجال قمري عبان بلودي يشان سجارة عبان جادي عنايان وحيا بدن استمعلاين وحكينا يعني وحيت سلود أجن هاي وحوا وستريس كا قف كده ستريس جلا وحوا نولشيس وح كان يسو إن نولشيس الدفاع صابته ستريس كا واحد يا دودي بدن وح قف إلهي قف مسلم وح إلهي كل دين واي ستريس كنا هذا أسباب إن كرتيد هذا دين تا كل جناتيد صلاة هذا أتوك تدمر البحر جلا هاي سيد وح من سنة إنه وح ستريس الله أصلك قلينن نساوي ذوقتين وحاجر ير عن عنيا عصيقة عن مدة عن وذا حريري جرني أما عن وذا إسلاس وذا كرني عن حلم القصة وذا عشني أحقف ما أنت عنك يقفق أنا نهان لكن قف أدي أدي يقولوا إيه وحجر فمل كيسة يا فرين إيسو درين فرين تاسنة وحكا لما أهان نساوي ذا أكتين اللي يرضى مكي خربها تقام وإس بدلان نكان أن هذا ما أنت مذيعيس عن كحل الدونة وحيلسو حريري ولا ليهيس لو الأسئلة قلتي أيا صوعان أو إلى سحريران أو إدهن نيونيكاس مال أو جراء الدنيا وقرأ لأن هاي لمبر كيس مر على لمرك أو عنا وبدلنا يا أمو نقع الرايا أم تلافك مقبنا يا نكان أك هلا يا صور كيس أنت عايز سؤال ليك دونا سأجي دين بواك صور كيس أوكي نكان وحكونوا لي هاي أما وقت قدم بس في مال كيس سيد لو ذا جار أما حقت وسو قد بين إن وجوجي ودن كبلجيم ك أنا أهانت إذا حتى حرير ولا لسه ما يأسيه ماشي جوج مدلة قد جوج سنة أما السنة دي برق إن تها أملاينا يا يعني حرير لسميه وعن سكود دي إن الله الله أما عن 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 هذا الكيس عن مقله واحد سستا وقت جوانا عن سل حريرني وحن سكود دي إن عن ورستو أما عن سكود دي إن عن فم الكيس أما ولا لهيس إنه لحرير وحابنا عس عن كورستو مر على لمركي حكت سو مقلنا ويجع على راي نوح يجع على رنا وفهم واي معلومه عن أن وحي لسه حريري ولا لهيس ولا الكيس كوين ولا الكيس كلاول وكوين أسير القياجرة وصومالي جوغان ايا الو سحريرين اي ودهن سعيدو نيكاس وعلاقنا هاي ميلو جرمانا قانا ولالو حدي عاد حرير لاليه اما عاد قرنيسيد نيكاس نورا دي داني رأيسي قانانا جرو او بلجم كونول سيدك دقا اوغو باهنا انو نولو سحرير ايان ربنا نيكان عاك هاللايو واكنا سور كيس مرلوات دي عاد كوسو عليو وحوجوا ودك بلجمك هويدي سادمتي أبيه سادمتي عندنا موصل لحريرين والدنتس إنه لحرير وودي ذي والدنتس ما كان إنتين ولا ليه إيه الكيس إنه لحرير وودي ذي صابته أه ما قانا وحودي ذي وفهم وعي ولا ليه سهري هبيني كورهرين سيد أورادينا ين أما لمبر كيس مر على لمبر كيس لمبر كيس الهلالنا لمبر كهروك بدلنا يا لبا وحاجرته إن أدير كيس وسكرادي هاي أو سبتالك دكفير أو كجرو كليها استاجين فيديو جيس نواكنا سيدوك لأدركيس وأركي كرتان ووجدنا عملنا يا أدركيس كليها استاجي سبتالكو كجرا وحال كليها ذا مشقينا يعني إن كل اللجوب بدلواي ولكيس ير أسيج ير كان هذا عم بعفينا هنا أما ير كان هذا أرادنا ولكيس ميت كمد وصومالي جوجا أيا وحوق عن صدقين أو ولكيس كل ذي أبحيو كل ذي هدي الله بحنا نقفك وحبها يعني قال أدو فر بدن كل يوم وذا أكتهين نكان بلجم كجوجو وحال عمر عاب عبد الرحيم
aan cid alaale cid garaneyso waxa si xushmad leh aan uga codsaneyna in ay meeshi ugu dhow ay ku arkaan in ay dhahan new ehelkaaga la hadal sababtoo ah in waxyaabo qaar waxa jiro in ishege in xitaa islaanimadeena aanan ogoleen hadii aad qurbaha imaatidna ma ahan inaad waalidka ka carartid sida ay sheegeen een waxa waaye qurbahan markuu iimaanay ama Belgium-ka markuu iimaanay waxay ii sheegeen hal boos oo kali inay lahaayeen booski u gadeen ama ay rabeen in ay Europe ku keenaan oo ahay halkaas boos halkii boosna markii loo gaday inuu cid dhaafiyay oo booskii lacagti lagu gaday maanta lagu geeyay Belgium-ka in oo san maalintii Belgium oo tagay ilaa hadartan sida ii sheegeen in oo hal mar $100 xitaa oo family-ka u soo dirin hooyadiisa dhimatay aabihiisa dhintay cidna ma soo xiriirin cidna ma soo wicin een mar calaala markii la wacay wuxuu isku dayaa inuu cararo oo taleefannada bedesho ama oo lambarka xirto ama oo dadkii blog saaro aruna waxa uu sameynayo aniga ma garan karo een fariintan waxa u dirayaa waa asiga hadii ay daawato niyo een dad waxaanahay aqoon isu leh waa isla soo kornay waxa ka codsanayaa ama aan mar labaad aan ka codsanayaa inaad isku dayda walaalaha inaad la soo xiriirto har iyo habeen ma seexdaan way kugu wareereen waxa aad tahay way fahmi waayeen mararka qaar dadku waxay isla yihiin ninkii ma la sixray ninkii maxaase ka ah ma garanayaan sababtoo ah niyo een waxa waaye waxyaabaha qaar waa wax aad u xun in aad dadka adiga aad ka dhalatay ama dadka adiga aad ka beerantay ama dadkii maanta ka dambeeyey in aad Belgium tagto ama qurbaha ah imaato inaad maanta ka cararto dhaqaale badan ay kugu bixiyeen imaashaa Belgium ku imaaneyso ma ahan wax qurux badan inaad familkaaga aad ka cararto keliya waxaa kugu filan inaad dhahdo war waa fiicanahay waa caafimaad qabaa lacag waxa ma tarto marna waa la helaa lacag marna waa la waayaa keliya muhiimadda waxay tahay inaad la hadasho aad dhahdo maanta wax ma hayo briya soo diraya ama saadan baa soo diraya dhib ma lahan laakiin waxaa sharaf dara ee inaad waalidkaa ka cararto ama ehelkaaga aad ka cararto qofka kula dhashay aad taleefankaaga aad ka qaban weyso ama aad blog saarto waa waxyaabo aad iyo aad u xun wax qurux badan ma ahan mar labaad mar saddexaad waxaa fariin kuu dirayaa cabdiraxiin niyo haddii aad fidigeyga daawato ama cid alaale cidda garanaysa ninkaas sawirkiisa aan idiin soo dhigay mar labaadna aan idiin soo dhigaayo waa kana sawirkiisa Belgium-ku ku nool yahay cid alaale cidda garanaysa ama ninkaas aragtaa waxaa si xushmad leh uga codsanayaa in ay ila soo xiriiraan YouTube-kayga een qaybta commentiga ay isoo dhigaan meesha ay ku arkeen ama qofka arka lambarkiisa uu isoo dhigaa qaybta commentiga si degdeg ah ula soo xiriiraya sidoo kale lambarkayga waxaa ka heli kartaan TikTok-ga wuxuu ii saaran yahay Facebook-geyga Facebook page-kayga waxaa igu qoran Said Serbia ayadana sidoo kale halkaas waa iga soo fariin waa iga soo diri kartaa haddii aad aragto oo lambarkaas waa igala soo xiriiri kartaa oo waa dhigi kartaa Said oo meesha soo joogaa isku day inaan ninkaas ila soo hadashiiso qof alaala qofkii ninkaas ila soo hadashaya waxaan kulli waxaa waaye aniga keliya waxba ima qabanine wuxuu sameeyey abaal waa la sugalaa laakiin lasuma guda laakiin wuxuu qabtay shaqadii aad u wanaagsan ama shaqadii aad u qurux badan waa kaaga mahad celinayna aniga iyo ninkaas familkiisaba cid alaale cidii aragtaa in ay si degdeg ah inoola soo xiriiraan waxa waaye waa wax aad u weyn waaye laba waxaa kaloo rabaa inaan fariin u diro dhalinyarada ku nool qurbaha mar alaala markii qurbaha yimaadaan waxa waaye waxay noqdaan ayaga dhan dad nooc kaleeto ah waxay isku dayayaan inay ka cararaan waalidiintooda waxay isku dayayaan inay ka cararaan familkooda haddii noqdaan walaalahooda haddii noqdaan gabdhaha la dhashay intaba mar walba waxay rabaan inay ka cararaan waxa keenayna kulley waa isla wada ognahay qurbaha markii limaado qofka waxa waaye uu problema galaayo haddii sharciga loo diido qofka stressa galaayo haddii qofka uu shaqo waayo stressa galaayo sababtoo ah qurbaha ma fududo qofka markuu qurbaha yimaado waxaa laga rabaa inuu shaqeeyo guri ijaara laga rabaa soomaaliya waa laga soo waca waxaa lagu leeyahay biilaa laga rabaa dadka Soomaaliya jooga kama warhayaan marxaladaada ama noloshaada waxay u haystaan qofka waxay leeyihiin Mareykanka jooga ama Jarmalka jooga lacag fara badan u haystaan laakiin adiga adaa laga rabaa inaad dadkii aad ka dhalatay ama dadkii aad adiga ku keenay meesha aad joogto qof walba qurbaha yimaada isma keenin lacag lagu bixiyo boosa loo gaday baabuura loo gaday guriya loo gaday yah waxa waa dadka adiga ka dambeeyay inaad meeshaas tagto waa inaad la xiriirtaa ama aad wax u sheegtaa muhiimadda ma ahan dhaqaale keliya laakiin waxa waa qofkii war adiga ma nooshahay waalidka ama ehelkaaga ama saxaabtaada mar walba waxa qurux badan inay hadalkaaga maqlaan adiga ma nooshahay ma caafimaad qabtaa qof yuu ma tahay qurbaha aniga waxaa aqaanaa maanta 1, 2, 3, 4, 5 qofooda aqaana oo qurbaha ku waasheen wallaahi billaahi talaahi waa dhaarnaya dhalinyar aniga Serbia isla imaanay oo maalinta Serbia soo galay aa isla soo galnay maanta Jarmalkii joogaan Faransiiska joogaan waxay noqdeen dad stress ku dhacay qamriga iska cabaan kabala aanay socdaan Paris ay ugu taagan oo kabala aan socdaan sawiro la iga soo diray waxa keenayna waxay tahay qofka war qurbaha qofka markuu imaado haddaa xarig ilaahay sideysa barada beerta galaysa mar walba waxaa fiican xarig ilaahay inay haysid sababtoo ah adduunka waxa waaye gaala dhooban qofkan gaalka ee islaam aan khamri iyo cabaa tubaaku cunaa xashiish iyo cabaa wax walba cabaa qofka islaamka ah marka waxyaabo jira waxyaabo badan oo ka xaraam ah war qofka khamriga doocabo qofka do khamri caa maskaxdiisa si kale noqonaysa qofka maskaxda istaageyso
qofku wuxuu noqonaa qof stress ku dhacay qofku wuxuu noqonaa qof asiga dhan nooc kale ta balwada jirta oo qamriga balwada jirta Yurub taalo oo qofka hadii uu isticmaalo jirkiisa ama maskaxdiisa dhan ee bedelmayso oo qofki nooc kale noqonaayo laba waxa jirta gaalada inay si fudud ay diintooda ay kugu soo giliyaan ee maanta 12 diintooda ay ku faaniyaan aniga hadii idan hadlay Serbia jooga waxa jira dad fara badan aan la kulmay oo Serbian wadankan degan isku day inay diintooda ay imaceenayaan ay dhahaan diinteena soo gal diinteena san waaye war diinta islaamka shuruudo badan hor yaalo maalinta shan mar inaad tukataa laga rabaa ina soonta waaye intaba war anaga waxaas ma jiro jannadan anaga waa aaminsanahay kulaa hadii aan dhimano inaad jannada galeyno war adiga waxa dhahay ilaahay adduunka muxuu ku keenay yaa ku abuur adiga ilaahay abuur waaye ilaahay muxuu adduunka ku keenay ma inuu ilaahay adduunka muxuu ku keenay inaad caabudo oo ilaahay aad ku xirnaato ilaahay aad ka baqdo wuxuu ilaahay shuruudaha oo ku farana afarta mu ilaahay adduunka ku keenay mas wuxuu adduunka ku keenay ilaahay inaad raaxaysato qamar aad cabto ilaahay aadan caabudin mu adduunka ku keenay wuxuu taagan yahay aniga ilaahay adduunka wuxuu ii keenay inaad ilaahay xushmeeyo qofna aan ku xadgudbin jidkayga ama waxyaabaha aniga anfacaya ama waxyaabaha aniga ii darane aan kala ogaado intaa oo kaliya adduunka ilaahay ii keenay macnaheeda tahay inuu qamriga cabo qofna oo san ku xadgudbin waxana oo san xadin qofna oo san dilin wa inta oo kaliya wuxuu adduunka ilaahay ii keenay u taagan yahay waxa keenayna waxa tahay diinta ma fahansano marka diinta waxa aad iyo aad u macaan badan waaye diinta waxa aad iyo aad u qurux badan waaye diinta waxa aad iyo aad noo anfacay waaye dhalinyarada soomaaliyeed qurbaha ku nool 99% waxay aaminsanahay inay balooti ugu xumaad ay isticmaalaan mana iga ahan xumaan mana iga ahan in aan ayagu ku weeraraayo laakiin waxa keeni karo waa isla wada ognahay oo waxa keeni karo qofka duu qurbaha yimaado aniga adiga idinla hadlaya Sicid Serbia ee ogtiin Serbia markaas uu galaa nolosha ugu adkeed aad iyo aad ugu adkeed waxay ugu adkeed inaan qof la xiriiro waxay ugu adkeed inaan qof intaa meel la fadhiisto aan la hadlo sababta luuqad maanan gari karin shaqo meel laga bilaa maanan aqoonin ma fahmaysa waxa waa isla soo wada marnay oo anaga dhanaa soo wada marnay jabka laakiin mar walba waxaa fiican xarigga ilaahay inaa haysid haddaa xarigga ilaahay ay sii deesid baraada berta galesa ma fahant ma ahan ana qofkii ugu horey aan maqlo oo beerta galo saa wada ogadeen waxaan tagay jarmalka frankfurt aan tagay maalin waa xasuustaa wallahi alcadiim frankfurt aan tagay inaan fiido ka dawaad macay gaariga iga jibin gaarin waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo nigis wata nigis qamri cabaayaan qaarkood waxaan arkay xitaa kitiinada inay qoorta ugu jiraan oo calaamada kristaanka qoorta ay gashteen waxa ay ka dhigantaana waa fahmi waay ma fahmaysaa ma ahan marka inaad dhalinyarada aniga aad duqeynayo laakiin wax caadiin ummad ay wada ogtaa waa qofka duqurbaha yimaada stress galaayo balowdo isticmaalaa wax walba qofki isticmaala qamri xashiish kokaiin wax walba oo adduunka yaalo aa qofkii la baraya waxaana fudud qofka oo aad iyo aad u fudud inuu xiriirka familkiisa oo gooyo sababtoo ah soomaaliya markii aad familkaaga ay joogaan dhaqaalaa lagu soo weydiina stress familka ku jiro lacagaa lagu soo weydiina wax walba adiga marka stresskaas uma dul qaadi kartid ma fahmaysaa sababtoo qurbaha stress waalna yaalo qofka marka dan uguma jirto asigoo stress ahay oo qurbaha joogo in stress kaleeta la sii geliyo aadi aad amaad satiin farinta waxaa u dirayaa ko dhalinyarada soomaaliyeed ku nool qurbaha haddii qurbaha yimaadaan in aysan xiriirkooda aysan goonin oo familkooda ay mar walba la xiriiraan walaalahood sidoo kale ay la xiriiraan asxaabtooda ay la xiriiraan labo waxaa kaloo farin kale u dirayaa wiilkan cabdiraxmaan la dhaho cabdiraxmaan waxaa kaa codsan cabdiraxiin waxaa kaa codsanayaa haddii aad fiidigeyga uu kusoo gaaro si xushmad leh waxaa kaaga codsanaya inuu waalidkaa way dhinteen ilaaha u naxariisto hooyada ay aabahaba walaalaha ammaanta nool new bri maalinta iyo malqayaama mar aad dhimato meel waxaa jirta aadan ku fikirin haddii aad dhimato meeshaas markii aad tagto su-aalo badana ku yaalo niyow adduunkan waa gaaban yahay qofka maanta nool bri ma noolo dhimashada aad iyo aad u fududahay niyow imaashadaada aa belgium tegaysay waa la socdaa dhaqaalo fara badan in lagugu bixiyo waa la socdaa guriga halka guri ee hooyada aabbaha ka lahaayeen in lagugu gaday oo belgium lagugu geeyay waa la socdaa niyow waxaa si xushmad la kaaga codsanayaa ehelkaaga iyo waalidiintaada la xiriir waa iga fariin waa iga walaaltinimo waa iga talo sababtoo ah walaalaha meel aysan kaa raadinin ma lahan si kasto ay iskugu dayeen in ay qof youtuber ama qof bulshada soomaaliyeed ku dhex jiro inay farintaada ay u gudbiyaan way isku dayeen laakiin way u socon weysay waxaa u fududaatay maanta inay aniga soo helaan ay aniga ila soo xiriiraan qoraalada isdhaafsanana waa idin tusi doonaa niyow cabdiraxiin waxaa kaa codsanayaa mar labaad mar saddexaad mar afaraad la xiriir walaalaha waa wax adiga ku anfacaayo aniga waxba iyo ma galin ama fiidiyogiga ku nac igu nac ama igu balowgrey ama igu jeclaw ama igula dagaal I don't give a shit ma fahantay waxaa kaa codsanayaa niyow walaalaha la xiriir maantay nool yihiin beri hadee dhintaan waa kuwa kugu dambeeyo kula dhasho waayo hooyada aabaha way geriyoodeen walaalaha maanta nool isku day niyow walaalaha inaad la xiriirto isku day walaalaha inaad la xiriirto mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa iga talo
فيديوغان هدي او هدي اد سقلد وفانتنا ايغرا لنقو وكارا لغلنايا ميغا ان حمان لكن وا ايغا تلو سببتو اه واحد انا ادونك لو جوغ وحتا ان تلا لو اسكو شيغو ولا لا لي هي وا لا سلا دشي لما كلا مارمو وا اسكو وا سلا تلين كرنا حدا اني قلدنهن وا خيلي كرتا حدا ادي قلدنتان وا كو خيلنايا او وخي اكو قلدنتان وا كو شيغا وا خو لهني وا قلدنتاي جوج ادي ادا او ما سنتين دواشد موقالكا داوتين هدي اد سقلد وفانتنا وا ذكرى لغلنايا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته باي باي guys.